Guddiga qaabilsan dib u eegista dastuurka ayaa dood u qabteen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dooda ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha ku aadan dastuurka, iyadoona bulshada ku doodeen dib u eegista lagu sameynayo dastuurka. Waxa ayna su'aalo weydiiyeen guddiga qaabilsan dastuurka. Waxaan u arkaa horta kow federaalku inuu yahay sidmada Soomaaliya, taas oo loola jeedo Soomaaliya inaysan degin oo dal dega ummad degan oo sharaf iyo heybad leh inaysan noqon. Waa midda koowaad. Dalku federaalka hadda wuxuu gelinayaa ebtiro iyo dagaal cusub, iyo hadda iyo kow kow ah hadda iyo kow waxaana ku garan kartaa Buntland waxay tiri anagu shaqo ku bilin federaalka, Jubbaland waxay tiri anagu shaqo ku bilin, dagaal baa ka socda. Runtii marka xaqiiqda marka loo hadlo, Soomaaliya waa dad walaalaha wada dhashay, cad yarna ku wada nool, isku af, isku dhaqan, isku diin, isku kala jara. waa inay heshiis ay keliya waxay isku guursanayaan waa inay ku soo heshiyaan inay isguursanaan. Waxaa moodaa dastuurka inuusan fasiraad gaar ka bixinayn amaba uu iska inda tahay beerkii dukaysaysa waalidiinta ay ku aadanaa guurka. Marka qodobkaas waxaa moodaa inuu kahor imaanayo sharcada islaamka. Dastuurka ma cadays u ahaa inuu sharcada islaamka u raaco. Su-aashayda koowaad waxaa waaye habka waxbarashada ee dalka aan rabaa su-aal in ka weydiiyo. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay la yidhaahdo afar arrimood wixii ka duwan statuska xaq u leh. Nidaamka maanta aan ku dhaqmaynana waa nidaam federaal ah. Qodobada labaad ay yihiin marka dowladda federaalka waxay rabtaa waxbarashada dalka, yacni imtixaanada inay ka dhigto federaalism, laga dalkuna waa wadanka federaal. Wixii dowladda labaad ay xaq u leedahay gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaali qaybdid ayaa inta badan wuxuu ka jawaabay su'aalaha ay weydiinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb gashay dooda. Dhulka Soomaaliyeed layidhi ha la mariyo, Afrika ha loo daayo xilligii mustacmarku xuduudihii uu sameeyey iyo dhulka siduu u kala qaybiyey ha loo daayo, ha layidhi Afrika. Soomaaliya waa diiday ilaa maalintaas, ilaa maantana ma jirto qodobkaas sharcigaas Afrikada kala saxeexatay. Soomaaliya reservation ay uga jirtaa weli, yacni waa ka maqan tahay, ma ay saxeexin. Qodobka toddobaad ee dastuurkan hadda oo qabyo qoraalka oo aa arkaysaan fiiriya fakhradiisa koowaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u bannaan dowlad goboleed kasta oo ku soo biiraya waa la soo dhaweynaya. Waxay arrintaasi ku imaanaysaa meel kale kama jirto, sida ay dhallinyaradu u shaqayso oo uga shaqayso horumarinta siyaasadda, abaabulka, wacyigelinta, iskuduwinta dalka, hagaajinta ka shaqaynta amniga qaybaha kala duwan oo dalka activity-ga. Dhallinyaradu haddaysan iyadu isu soo saarin guryahan dib loogu yimaado kaalay xabalbaa laydinsinaa la oran maayo. Ugu dambeyn, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isna wuxuu u mahadceliyey bulshada isagoona sheegay in wasiirada dastuurka ay bulshada ka talagelinayso dib u eegista lagu sameynayo dastuurka. Aragti galmudugin la helo, xataa haddaad federaalka gudinta iyo inaad soo fartaan madaxdiin markaana waxay noqonaysaa in alif lagu noqdo, laakiin maalin wayn kugu jiri karno
محل أوريجيني فدرال فيلي هو تشوفنا يا سوق ري عبد القادر هو تشوفي أرنب أنا في كم بعي وين يدوبين فدرال كسر بري اللي من الدنيا خر الله صانعه لا هذا كوس وكل هاي فكر كنا قرنا وبدبي وزارة الدستور كوزير كنا هو تشوفنا مقصود عبد الله محمد ستار تي في دوس مريب